بسم الله. magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamed, dhakhtarka carruurta isbitaalka Somali Specialist. Mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay whooping cough ama waxa Soomaalidu u taqaan xiiqdheerta. Maxaa la yiraahdaa xiiqdheer? Xiiqdheertu waa cudur ay sababto bacteria loo yaqaan Bordetella pertussis, waxayna ku dhacdaa carruurta u dhaxeeya 1 sano ilaa 5 sano. Cudurkan wuxuu maraa 3 marxaladood oo kala duwan. marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa catarrhal stage, waa marxalad cudurka uu yahay sida hargabka oo kale, uu leeyahay qandho iyo wuxuu leeyahay cabur oo kaliya. marxaladda labaad waxaa loo yaqaanaa paroxysmal stage, waa marxaladda calaamadihii cudurka lagu yaqaan ay soo baxaan. marxaladdan calaamadaha lagu yaqaan oo caanka waxaa ka mid ah qufac oo loo yaqaan paroxysmal cough. qufacaan waxaa waaye qufac isxiga oo xilliga qofka uu neefsanayo yimaada, kadibna waxaa xiga neef dheer oo qaato qofka oo cod sameynaysa oo meesha magac laga soo qaato waa xiiqdheerta loo yaqaano. calaamadda labaad lagu yaqaan waxaa waaye matag yimaada xilliga qufaca kadib. qofku markuu aad u qufaco kadib wuxuu sameynayaa matag uu sameynayaa. sidoo kale wuxuu leeyahay neef qabatin. xaaladda ugu dambeysa loo yaqaano cudurka waxaa la yaqaanaa convalescence period, waa xaaladda ay soo yaraadaan calaamadihii cudurka sida quficii badnaa oo soo yaraado, laakiin qufici wuxuu sii jiri karaa muddo dheer oo bil camal ah. cudurkan wuxuu ku reebaa ilmaha calaamado fara badan. wuxuu isu bedeli karaa pneumonia ama qarjo wuxuu isu bedeli karaa. sidoo kale wuxuu noqon karaa malnutrition ama nafaqo darro keeni karaa. wuxuu kale keeni karaa qalal inuu cunuga ku dhaco. sidoo kale wuxuu keeni karaa inay yaraato neefti ama ku yaraato oxygen-ta. waxyaabahaas oo ku reebi karaa cudurka. haddaad ku aragto calaamadaha aan soo sheegnay cudurkan, fadlan waxaa laga codsanayaa inaad soo gaarto isbitaal ama isbitaal aad geyso cunugaaga. waa mahadsantahay.